روباب لي حاله وتا برف ايا وحا اي كدين مغالدة قبلي وحانا لغوصو ورمياه اي جيستين خسارة كلا قدسان او اكمد اي دوميين دوكسيو وحبرشو اي سيدو او كلا قوبا كلا او كيا لا مغالدة قبلي ورياها ايقا سكريا نوح ابراهيم ايا فافاين تاوركاسي نوحيا iyadoo maalintii shalay ahayd ay roobab dabaylo wata ka dayeen magaalada Gabiilay kuwaasi oo khasaare u geystay qaar ka mid ah guryaha magaalada iyo sidoo kale iskuulada dawliga ee ku yaala magaaladaasi Gabiilay roobabkii shalay galabtii ka dayay magaalada Gabiilay oo watay baraf iyo dhagax iyo waliba sidoo kale dabaylo xoogan ayaa waxa saaka kormeer ku soo maray goobihii ay waxyeeladu ka soo gaadhay madaxda gobolka iyo kuwa degmada Gabiilay iyo waliba mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Gabiilay iyagoo ka warbixiyay waxyeeladaasina waxa dadladoodii ka mid ahaa dareenay khasaarihii roobkii kala duwanaa maalmahanba ka da'ayay gobolka Gabiilay degmadiisa roobkii shalay ta u dambeeyayna uu ahaa roob baraf iyo qabow badan wata dabaylna wata sababayna iskuulkan aynu maanta taaganahay miyu Gabiilay inuu labada maqsin jiingada ka qaaday khasaaraha kale oo magaalada u geysteen ay ka mid yihiin guryo oo jiingada ka qaaday iyo meherado oo dumiyey iyo towerkii telesom iyo deerkii banka iyo gaari ay lahaayeen shirkadda xaaji muuse kambani oo iskurugaha u qaaday wax khasaare ah oo nafeed ama dhaawac ah ama dhimashaa midna muu keenin loo jiingadaha ka qaaday waxa ka mid a meherado waxa ka mid a gaari shaambooy oo daad ku qaaday shirkadda tilisom taawaradeeda mid ka mid a xaafadda laagbaraka ku yaallo isaguna dhacay wuxuu ay ka mid yihiin inahaasi khasaaraha runtii maal ee ka dhacay magaalada dhexdeeda waxa halkan aanu ku haynaa waa roobkii shalay daayay shalay toola shantii galabnimo roobkii daayay ayaa barafkiisii weli halkaa waxa weye daad arkasaa runtii dee masiibay ahayd ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa biyaha halkaa marayay ilaaha khaaliqaa lagu dhaartay biyaha halkaa marayay gaadhigu saasu u leglegtay markaan kasoo tallaabanay biyaha laagta halkaa mara kuwaa dambe daa biyuhu way galeen waad soo aragteen xagga dambuy ka wareegay daadka waxaan ka baqayaa fasalladaas inay fadhiistaan mustaqbalka ayay qarka u saaran yihiin fasalladaas inaynu isku tashanno wixii aan qabsan karayno hadday dhinac waxbarasho tahay hadday dhinac horumarineed kala tahayba inagoo gacmahays haysanna wixii itaalkeenna aan isku biirsanno oo aan guntiga dhiisha iskaga dhigno oo raqibo waa ragbeed baa layidhi taageenna aan gurmanno ayaa horta waajib inagu ah geesta kale bulshada ku dhaqan magaalada Gabiilay ayaa ka dareen celiyey roobabkii maalintii shalay ahayd ka da'ay magaalada Gabiilay ee watay barafka iyo dhagaxa kuwaasi oo ay ka dhasheen khasaare maal waxaanay dadweynuhu cabasho ka muujiyeen laaga ka dilaacay magaalada gudaheega waxaana iyagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa wallaahi dee idinku waa idinkii duwayay markay soo kormeerayeenoo annagu waxaanu arkaynu niman xaragoonayo taay xidhan oo dhiidhida kolba ka yara dultal tallaabsanayo oo shaadhadhkoogu cadcadiyiin oo dad masaakiina indhaho ugun ku eegayay wax waxqabada waxaasaanu idiin qabanaynaa taasaanu ii qabanaynaa xum aanu maqlayn anagu niman xaragoonayo oo markay soo qureecdeen yardii bira dhacsanayo maanu arkayna gobolkan aan joognaa gobol cidina u maqan tahay maaha ceello uma qodna cidna uma maqna duufaan baa nagu da'ay cid ka hadlay cid ka hadashay ma jirto maamul ma hayno cidii noo soo gurmatay ma hayno ilaahay unbuu leeyahay gobolku ilaahay wuxuu leeyahay oo kale ma jiro maamul ka hadlayna ma jiro marka allaha quwadda leh uu leeyahay umanu alla baryaynaanu leyna ilaaw sidan si dhaantaanu ilaahu ku weydiisana ilaahu sidan si dhaanta ayaanu ku weydiisanay adaa quwadlo qufurraxiime si kastaba ha ahaatee kormeerkani ay ku soo mareen madaxda gobolka iyo kuwa degmada ayaa ilaa hadda aanay ku dhawaaqin inay wax gurmada ka geysan doonaan dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkaasi waa sikiriya nuux ibraahim warbaahinta s b c gobolka Gabiilay